madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle mudane cali guudlaawe xuseen oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa guddoomiye xalay shir gaar ah oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle kaas oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qarank mudane maxamuud macalin cabdulle shirkaas oo ahaa mid deg deg ah ayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle waxa uu golaha wasiirada iyo madaxweynaha hirshabeelle uga warbixiyey saamayntii elnino ay ka geysatay deegaanada dowlad goboleedkaas taas oo sababtay dhimasho iyo burbur hantiyadeed iyadoo hay-addu ay sheegtay in dhowaan ay samayn doonaan qiimayn ku saabsan dhibaatada deegaanada hirshabeelle ee ka soo gaartay xaaladihii elnino sidoo kale guddoomiye maxamuud ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in boqolkiiba lixdan iyo shan roobka guga oo la filaya in dhowaan uu curto uu sababi doono daadad iyo fataxado mudana madaxweyne wixii dhacay hadda oo ilniinnada ahayd wax hore loo bartamay hayn wax naga weynay ahaayeen wax runtii aan wax laga qaban karinay ahaayeen waxaan u malaynayaa waxa ugu daranay dadku ay raboodeen waxay ahdee dooman doomankii ugu horreeyane waxaan isku daynay inaan keenno in kasta oo ay ay webiga jubba oo ka soo hormaray oo ay dhacda xatay dooman halkan lagku sii diyaarsanaa inaan u isticmaalnay oon u qaadnay dhinaca jubbaland maxaa yeeley hadii dalku markii dhibaato ay taagan tahay meelba meesha ka horeysaa loo kala qaadaya waa uun sidaas marka aada iyo aadaada u mahadsan tihiin dabcan hadda waxaan ka baqaynaa ilniinadii saameynteydii ognahay iyo dhibaatadii ay gaysatay iyo haddana waxaan ka baqaynaa goog inuu fatahaad keeno runtii ilniinada isla markiiba magaalooyinka ugu daray waxay ahayn mahaday iyo jallaqsi waxaan u malaynayaa deg dega ayaa raashimo iyo loogu dara wixii la heli karo dabcan ilaa welina saameynteeda way jirtaa diyaaran la lahay in shaa allahu tacala inaan ka qayb qaadano waxaa idinkgu nimida waxay tahay marka inaan dabcan xaaladaha aan ogaano inaan webiga iyo sida looga shaqey karo aan ogaano inaan dabcan qacan bili-aadan waxbama keentee inaan dadkayna kula dadaalano inay beerahooda iyo tabcadaan annaguna aan ka xigsanno wixii ku imaan lahay iyo fatahadaha meesha uu imaanayaan dabcan wixii naga weynna ilaah baa wata laakiin inaan u dadaalno inta tabartayna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada hir shabeelle maxamed shuuriya nuur barakaad ayaa ka warbixiyey qodobada laga wada hadlay waxaa warbixin laga dhegaystay hay-adda sodma waxaana warbixintoodu ay ku qeexeen in ay dhowaan samayn doonaan qiimeyn la xihiirta saamayntii ka dhalatay elnino ee guud ahaan dalka saameysay gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay dowladda hirshabelle waxaa kaleeto oo ay wurbixintooda ku qeexeen in saadaasha gugu ay tilmaamayso shniyo an boqolkiiba in dalka gaar ahaan ee dowlada hiirshabelle meelaha webiga kamaro laga filan karo in fatahaad ay ka dhacdo ama roobka lafsahaantiisa uu geysto fatahaad taasoo saameyn ku yeelan kartaa dadka laga maarmaana ay tahay waqtigan in xili hore dadka degniin lasii siiyo si ay marka ugu diyaargaroobaan katarta laga filan karo saadaasha roobka guga oo hadda lagu qeexay kiiba inay tahay inta uu saameyn ku yeelan karo dadka marka roobku وصمية فتحات محمد صافي سنة شبه دي مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو اللي لكران انترنت فايبر اه او حواريه سوية هاي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي إنك انكبضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقة ده او اه كو هذا البلاجه